أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوقع سبتاي مع السند كسر دوال ورقة هبين نمي أعلن سيدة ميديا وهبين نمي قميس وقالي سوخو دبا حساسي عينو سوصو عدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي الدولة فدرالك صوماليا وعيرما أد أفر بادن كد جيسي مقالة دو سمار بسلا مركاسينا ويركو أهمامو الكهلسون والجماعة diyaarad sidii ciidamada ka tirsan kuwa gorgor ayaa waxa ay maanta ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dawlad goboleedka Galmudug ciidamada oo horay u joogay magaalada Dhuusamareeb ayaa dhawaan laga soo qaaday hase yeeshee maanta ayaa dib loogu ciliyay waxaana ay ka tirsan yihiin ururka shanaad ee gorgor wararka laga helay Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ay ku biireen oo ay xoojin u noqon doonaan ururka 13aad ee gudada 17aad ee kumandooska oo hore Dhuusamareeb u joogay isla markaasina la qorsheynayo inay weerar ku qaadaan maamulka Ahlusunnah wal Jamaa'a wararka ayaa waxa ay intaasii ku darayaan ciidamadaani ay ka mid noqonayaan ciidamada ay dawladda Soomaaliya u diyaarisay howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo howlgalka dib loogu soo celinayo gacanta dawladda ee degmada Guraceel oo ay la wareegeen ciidamada daabacsan Ahlusunnah wal Jamaa'a si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar hadii uu soo laabtay madaxweynaha Axmed Kaariyo Qorqor ayuu ciidamo kale ugu deeqay in uu gacan ku haynta Guraceel la wareego si kastaba ha ahaatee labadan bari waan waantii socota lama oga waxa ka soo bixi doono hase ahaatee ciidamada Ahlusunnah wal Jamaa'a dagaal ayay diyaar u yihiin ciidamada gorgor oo loogu talagalay in ay shabaab la diriraan ayaa markii saddexaad laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb isla markaasina lama oga bili subaxii inay dagaal ku qaadi doonaan magaalada Guraceel. Ugu horreyntii waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, waxaana Alle ka baryayaa inuu noo fududeeyo geedi socodka dowladnimada ee marxaladan kala guurka. Muddooyinkii la soo dhaafay waxaa dalkeenna ka dhacay xaalado aan qaran ahaan noo qaadmin, bulsho ahaan noo qalmin, oo aan dhammaanteen ku khasbannahay inaan qayb ka qaadanno xaalu helidooda. Waxaan aad uga xumahay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloosan xafiisyada dalka ugu sarreeya, waxyeelo xoog leh oo dhinac walba ah dalka soo gaarsiiyey. Waxaa luntay xasiloonidii siyaasadda, waxaa dhaawac gaaray dhaqaalihii dalka, waxaa halis galay hay-adihii ammaanka, waxaa sii laciifaya rajadii beesha caalamku ay ka qabtay geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu khilaafku saameyn ku yeeshay habsami u socodka doorashooyinka, waxaana shaki ku jirin in haddii khilaafka cidi ka macaashtay ay tahay kooxaha argagixisada ah ee ku howlan daadinta dhiigga iyo hoos u dhigidda sharafta Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, waxaan ku baaqayaa in sida ugu dhaqsaha badan khilaafka loo soo afjaro si dalka looga badbaadiyo xaaladaha qallafsan ee hadda taagan. Soomaaliya talaal kama qabto wixii ka dhacay Afghanistan, oo aad ogtihiin in markii ay dunidu ka quusatay ay isaga tagtay kadibna ay dib u qabsadeen Taliban. Si aan taas uga baaqsanno, shacabkeennana ugu adeegno, dunuduna aanay nooga quusan, waa inaan muujinnaa isu turid, isu tanaasul. Dalka iyo dowladnimadana waa inaan wax u hambaynaa. Xaaladda adag aan xilligan ku jirno hal dariiq oo keliya ayaa looga gudbi karaa. Waddan labaad ma furna, mid saddexaad ma furna. Halka dariiq oo keliya oo inoo furan waa dariiqa doorashada. Ra'iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada, waxaan ugu baaqayaa in la dedejiyo doorashooyinka iyo in wax kasta oo kale dhulka la iska dhigo oo mudnaanta la siiyo doorashada si dalka looga saaro xaaladan cakiran. Sidoo kale, guddiyada loo igmaday doorashooyinka waxaan ugu baaqayaa inay shaqadooda u dedejiyaan si hufan. Beesha caalamka waxaan ugu baaqayaa inay la garab istaagaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinka dhaqaalaha aan looga maarmin hirgelinta doorashooyinka dalka. Arrimaha ka soo cusboonaaday Galmudug maaha kuwa la aqbali karo, maaha kuwa la filayay, mana aha kuwo u danaynaya Galmudugtii waqtiga iyo tacabka badan lagu bixiyey. Waxaa nasiib darro ah in markii ay reer Galmudug muddo dheer kadib dareemeen yididiilo iyo horay u socod, in maanta ay kooxo hubaysan qabsadaan deegaano nabad ah oo colaad iyo barakac ay geliyaan bulshada deegaanadaas.
لنا هو استاجو هو مركي سعدي الله أون حريستو دتكي كنا فوائي وندي بياريو كوا أي دعوة يدو كسو جارين على داس سي أن لح لحد الحين أيانو بربر تاجنا هين نظام كدولي جاه إما ملقبلات كقلم دوك عد كستا أو أمنجا هو مركا ينظام كدولي جاه دولة قبلات كقلم دوك كارت ما دنا وانسي وده جرأة ملوجو سو وده جستو sidoo kale wararka dheelada ah ee ka soo yeeraya magaalada Laascaanood waa wax aad looga xumaado mana aha wax la filayay ficiladaasina waxay lid ku yihiin islaanimadeena dhaqankeena suuban ee Soomaalinimo iyo kan bani'aadamnimo intaba sidaas daraadeed waxaan leeyahay yaan la giijinin xarkaha qaar yaan la goynin wax la isku yahay ما من سنة إني بلشدة ديجان كاسي أو إدل إسكورة عضي بعد داس حصل لك الربا إني إسكورة عن إني أرنتاس وأنا كوب الدلان ويسي وده جرة وجهر تجان فلالك النوع عنا سي كلفوجين عيا بلشدة حل جن كلا جوركا وأنا نقال الناه أذا هالدولة سي نافو بيا ما لين بمالته كذا بيسا سي أي مسؤولية كده هانت هينا looga shaqeeyo loona ilaaliyo waa inaan la siyaasadeen hay'adaha dawladda si ay u gutaan waajibkooda loona madax baneeyaa howlahooda shaqo sidaas daraadeed waxaan mar labaad ku baaqayaa in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay'adaha ku shaqada leh ee garsoorka si ay qoyskoodu u helaan cadaalad ay ku kalsoonaan karaan ugu dambeyntii qarankeenu maanta qaranka uu u baahan yahay waa khilaaf la'aan waa qorshe loo dhan yahay waa qadarinta waqtiga iyo qabsoomidda doorasho xasilon intaas waa inaan ka dhigannaa mabda'a xilliga kala guurka ah si loo badbaadiyo dalka iyo hay'adaha dawladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed waa mahadsantihiin fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media kusoo dhawaada warka galabnimo ee calansida media waa galabnimo arbaca qodobada xasaasiga ah ee soo socda fadlan hala joog xog xasaasiga ah qarax culus oo ka dhacay magaalada Jowhar wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay xilibaana halkaasii ka badbaaday qaraxa madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay aan ku horeeyay faahfaahin dheeri ah ayaa ka soo baxay qarax miino oo xalay saqdiye dhexe ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle xilibaanada laba eegta waxaa lagu kala magacaabaa maxamed abdi cali maxamed dheere iyo abdi رحمان عبد إيد وقيرة أي قرح على لبك سدي حل أي كسب بحين حفلة كسعتي جوهر أي نكسي جدين قل أي كدقيه المجال داسي سلا أنورك كهل نير قرحاني أو أهم مدنين أي على لأك تيل لبض حل بان حل أي كل جين ين مال قد حيس حرنت شركة بيها أفر جنو iyo saldhigga booliiska magaalada Jowhar abbaaro labadii habeenimo dhaawacyada xilibaanada ayaa loola cararay isbitaal ku yaala magaalada Jowhar waxaana ciidamada booliiska maamulka Hirshabeelle bilaabeen baaritaano ku aadan qaraxan miino ee lagu dhaawacay labada xilibaan dhinaca kale madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay asigoona ka qayb galay caleema saarka saaxiibkiisa rumaad abi axmed ee dalkaasi Itoobiya madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo oo faraxsan ayaa dalka dib ugu soo laabtay fikrad iyo maskax xoogan ayuu soo siiyay abi axmed isla markaasina waxa uu niyad ugu soo dejiyay in sida asiga mar kale dib loogu doortay loogu dooran doono magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa waxa abi axmed ugu yahay indhaha siyaasadda iyo wax kasta haddii uu samaynayo in uu ninkaasi talo wanaagsan ka qaato waa sida uu aaminsan yahay saaxiibkiis big bro abi axmed haddana ku soo dhawaada ra'yiga dadweynaha ee warbaahinta calansida media haddii aad ka qayb qaadanaysid fadlan 3 daqiiqo ku soo koob adigoo ka hadlaya marxaladihii ugu dambeeyay ee dalka sida khilaafka madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo iyo rooble dagaalka ka soo cusboonaaday galmudug iyo howlaha dardarta leh uu wado ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka